asalaam ullaahi calaykum waraxmatu ullahi tacaalaa wabarakaatu wacan o wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena shacabka tyo qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid a somalilan oo war naxdin leh kasoo saartay rabshadihii ka dhacay borama weji cusubna u yeeshay madaxweynaha somalilan oo ku adkaysanaya sii wadista xa suuqa magaalada laascaanood sheegayna in ciidamadiisa maalin uun uusan kala bixi doonin magaaladaasi duleedkeeda nise oo fashilisay qaraxyo halis ahaa oo muqdisho kusoo wajahnaa iisla nisa waxay gacanta ku dhigeen xubin ka tirsan shabaab oo doonayay inuu dhoofo sidoo kalena calanka baluwga ah ee laga taagay magaalada boorama muxuu uga dhigan yahay dadweynaha soomaaliyeed ee midnimada soomaali weyn jecel falenqayn guud ayaan ku samayn doonaa xaaladaasi iyo dhaawaca ay ku tahay somalilan oo qarannimo sheeganaysay soddon sano muuqaalkan ayaan kuugu soo -gu -so gudbinayaa macluumaadkaas oo idil haddii ay -e tahay markii ugu horaysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena nagu soo bir oo ka mid noqon saaxiibada halkan aynu ku leenahay mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaga maadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato waa talaado taariikhdu ay ku beegan tahay sagaalka bisha may sannadka labada kun iyo sade iy labaatanka waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeen aynu ka hormarne somalilan ayaa si layaab leh uga hadeyshay rabshadihii shalay ka dhacay magaalada boorama ee sababay in ay toogtaan ciidamada somalilan xubno ka tirsan dadkii soo baxa dhigayay xukuumada somalilan ayaa markii ugu horeysay ka hadashay rabshadaha ka bilowday magaalada boorama ee gobolka owdal kuwaas oo ay ku tilmaamtay in gacmo shisheeye ay ka dambeeyeen guddoomiyaha gobolka owdal maxamed axmed caalin tiimbaro oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dad dana gaar ah leh ay ka dambeeyeen rabshadahan islamarkaana ay ku dhex dhuumanayaan dadweynaha reer owdal isaga oo ka dhawaajiyey in cadaalad la marsiinayo dilka taliya ku-xigeenka ciidamada badda ee xeebta gobolka odan oo uu sheegay in ay kusoo dhex dhuumanayaan gacmo shisheeye oo ka faa'iideysanaya buuq rabshado wata ayaa ka dhacay magaalada oo dad wax magarato ah dumar iyo caruur ah oo dad muraad kale leh ay soo abaabuleen ayaa shiiday xarumihii dowladda oo idil arintan marmarsiiya ayaa looga dhiganayaa waa sarkaalka dhintay awgii sarkaalka dhintay sida loo malaynayo sidii ugu dhaqsiyaha badneed ayaan u maamulnay oo waandadejinay howshiisa ayuu yidhi guddoomiyaha oo caro xooggan ay ka muuqatay gudoomiye timbaro waxa uu sheegay in dadka rabshadaha ka dhigaya magaalada aysan ahayn ehelka marxuumka la dilay isaga oo ku tilmaamay in gadaal ay ka riixayaan rabshadahaasi dad aan kiiskan shaqo ku lahayn oo marmarsiyo ka dhiganaya si ay qalqal u geliyaan amniga magaalada sidoo kale wuxuu sheegay in kiiska dilka taliyaha uu marayo maxkamadda darajada labaad maanta ayaan filaynay in ay noo timaado maxkamadda darajada labaad sida uu wasiirka daakhiliga ah noo sheegay howshaas gacanta ayaa lagu hayaa oo nidaamkeeda waan dhammaynaynaa wax nidaamkaas ka soo horeeya oo qaban karnana ma jirto dad muraad kale leh oo meelo madaxa kala soo baxay horayna u raadinayey meelo madaxa ay kala soo baxaan ayaa dadka been la dhex qaadaya dadkana ha ka feejignaadaan ayuu yihi waxauu ugu baaqay in bulshada reer owdal ay iska qabtaan dadka nabadgelyada qalqalka gelinaya dadka waxyeelada u badan ay soo gaarayso waa ganacsatada ee iska qabta oo qof walbaa kaalintaas waxa ka qabto oo dadkan rabshadaha wada yaan lagu hadlayn ciidanka uun ee hala yidhaahdo naga daaya rabshadaha dhinaca kale maayarka magaalada boorame maxamed axmed warsame oo isaguna qayb ka ahaa shirka jaraa'id ee guddoomiyaha ayaa sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono dadkii ka dambeeyey rabshadaha magaalada ka dhacay kuwaas oo khasaare hor leh ka geystay magaalada xanibayna isku socodka dadka iyo gaadiidka dadkii ehelka aha da u ahaa howshaas ka dhacday aan xiriir la lahayn waxaa ku dhex jira dad kale oo ujeedooyin kale leh oo la-a meel ay madaxa kala soo galaan arrintan waxaan u sheegayaa dadka reer boorame in nidaamka iskiis uu u baahan yahay inay u difaacdaan islamarkaana aysan isku hadlayn ciidamada oo keliya waxauu intaasi sii raaciyay looma ogolaanayo in la gubo gurigaaga ama mehradaada isdaji howshaas waa dhammaan doontaa cid kastaa oo ku gacan leh howshaas laamihii shaqada ku lahaa ayaa shaqadoodii ka qabsanaya waana la qaban doonaa ayuu yidhi xiisadda xooggan ee ka dhalatay dilka taliya ku-xigeenkii ciidamada badda ee xeebta gobolka odal ayaa sidoo kale waxaa si weyn looga dareemay guud ahaan deegaanada somalilan iyadoo tani dadku ay ku sifeeyeen inay u eg tahay hanaankii ay ku bilaabatay kacdoonka reer s c ee magaalada laascaanood ka bilowday lixdii febraayo labada kun iyo saddex iyo labaatanka ilaa iyo maantana ay somalilan xal u keeni la adacay taa oo aan ahayn dagaal madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi ayaa shaaciyey in marnaba dhankooda aan laga sugaynin in ciidamadooda ay kala baxaan gobolka sool oo uu sheegay inay qayb ka tahay somalilan go-aankan oo madaxweyne muuse biixi uu ku sheegay khudbad sanadeed uu jeediyey laba gole oo baarlabaanka somalilan ahna ay dhagaysanayeen ayaa uga sii daraya xiisada dagaal ee ka taagan magaalada laascaanood ee gobolka sool xilli hargeysa ay kusugan yihiin odayaal dhaqan oo waan waan ka dhex waday xukuumadda somalilan iyo s c madaxweyne biixi waxa uu sheegay in markii hore ay magaalada laascaanood u ogolaadeen inay ku shiraan isimada hadda ku sugan kuwaasi oo uu ku eedeeyey inay horinayaan colaada ka taagan halkaasi garaadkii qura ee joogay laas canood ayaa yidhi waxa aan laas canood ku qabanaynaa shir si loo helo nabad waan ku raacnay dad badan way nagu canaateen garaadadii way yimaadeen afar maalin markii la joogay ayay ku baaqeen in dagaal la galo waxa uu sheegay in shacabka reer sool ay kala mid ahaayeen ummadda somalilan nabadgelyada iyo horumarka adeegyada bulshada kala duwan balse qorshaha kooxo uu sheegay in argagixiso saameyn taban ay ku yeesheen cadiifada dhalinyarada reer laascanood sidoo kale wuxuu sheegay in kooxaha argagixisada ay sanadihii dambe laas canood ku dilayeen madaxda iyo haldoorka magaalada argagixisadu waxay muddo toban sano ah ku laynayeen madaxda lahamaha dowladda iyo muwaadiniinta somalilan ee deegaanka laascanood ee ka shaqaynayeen e nabada iyo horumarka gobolka sool horjoogayaasha argagixisada ee qorshaha ka howlani waxay ku milmeen shacabka deegaanka laascaanood ciiri waxa uu tilmaamay in madaxweynaha dadkii la leynayay bulshada ku dhaqan magaalada laascaanood ee gobolka sool ay ku jiraan xisbiyada somalilan islamarkaana sidoo kale lasoo qabtay qaar badan oo ka mida dadkii falalkaas lagu tuhmay caalamkana loosoo bandhigay bulshada somalilanna loosoo bandhigay isaga oo sheegay in aad uu uga murugsan yahay buntland oo uu ku eedeynayo in falkaasi ay ka dambeeyaan dhinaca kale taliyamahad salaad ayaa shaaciyey in hay-addiisa ay fashilisay isku dayo qaraxyo waaweyn muqdisho ay uga fulin lahaayeen shabaab ciidanka hay-adda nabad sugidda ayaa fashiliyey shabakad ka tirsan kooxda al-shabaab oo doonayay inay weeraraan beerta nabadda ee magaalada muqdisho sida ay shaacisay dowladda federaalka soomaaliya bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada ay gacanta ku dhigeen jaakado ay ku xiran yihiin waxyaabaha qarxa oo la doonayay in la geliyo gudaha beerta nabadda iyo mootabajaaj qayb ka ahayd qorshahan howlgalkan ayaa sidoo kale waxaa lagu burburiyey shabakad la doonayay weerarkan inay qeyb ka noqoto oo ka koobnayd kooxdii qaraxyada waday iyo koox kale oo hubaysan oo qorshuhu ahaa inay dagaal ahaan ku galaan beerta dhaqdhaqaaqa ayaana ahaa mid si weyn loola socday waa markii ugu horreysay taariikhda hay-adda nabad sugidda io sirdoonka qaranka soomaaliya ay sheegto inay ka hortagtay weerar halis ahaa oo shabaab ay soo diyaariyeen dhinaca kale hay-adda nabad sugida ayaa soo bandhigtay shaqsi shabaab ka tirsanaa oo dhallinyaro ah oo ka dhow firabay garoonka diyaaradaha ee magaalada baydhabo isaga oo kusii jeeday magaalada gaalkacyo oo falal amni darre uu ku fulin lahaa ciidamada nabad sugida io sirdoonka qaranka ayaa magaalada baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah ee maamulka koonfur galbeed ku qabtay xubin ka tirsan kooxda al-shabaab oo doonayay in si dhuumaalaysi ah uu uga safro magaalada uuna tago gaalkacyo oo falal amni darre uu ka fulin lahaa ننكن شبابك او ربي انو كدو فقرونك مغالا ذا بايدا واعي عيدا مدى نبات سوكي داعي قبتين كديب نقدقا دق قيسا او لغا شكي ننكن او مغعيس ابراهيم عبدالله جامع او كوح ذا اللوغي فهد ايا واح او شاقة ان اه بيه او كتشكيلي كو بيرست كوح ذا افر كلي اهنا اي كتر سيهين كوح ذا عبدالله جامع او لو يقانو فهد او حو شاقة ان تو بر جلب شب جبادا دحي sidoo kale wuxuu sheegay in markii lagu qabtay garoonka diyaaradaha baydhaba madaxda ka saraysa ay ku amrayeen inuu tago gaalkacyo si uu halkaasi falal amni darro ah uga geysto saraakiisha ciidanka hay-adda nisa ee koonfur galbeed ayaa sheegay in ninkan la qabtay ay xoogtiisa hayeen ayna muddo ku raajoogeen islamarkaana ay hayaan macluumaadyo dheeraada oo intaasi dhaafsiisan isaga oo muuqaal laga duubay qirtayna intaasi magaalada muqdisho ayaa la rajeynayaa in la geeyo si macluumaadkiisa loo sii baaro hay-adda nabad sugidda ayaa u muuqata in ay waddo qorshe aada u xoogan oo xilligan ay ammaanka wax badan uga qabanayso gud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka muuqaalkan kan xigeyntan dib uga kulmi doono nabadgelyo